قدوميها يا أقويان كتكر يا دمان شقيق رياسة يا بعض إذا عدوا أرتين دمت وين سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن حوجا وعفنا الله. طيب وحير بانكور مصرية فهد ويرنا الله. أي. بانكال لنا إذا عدوا. إذا عدوا كبحانا وحطت حطتنا وحوي قف قدرك هذا وهذا وارد Somali afkina ku dirnay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa markay inaan soo laabto aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo macnaha qodob ah dhowr su'aalood waxaan rabaa inaan weydiiyo gudoomiyaha qaybta mucaaradka iyo dawladdana inaan ka hadlo warka horta mucaarad dawladdan jira arwaa maglay madaxweynaha oo mucaarada lagu kaashay waa maglay hadaan la kuroon yahay raisul wasaaraha oo xalay leh mucaarad baa hadaan la kuroon yahay mucaaradka iyo qolada shabaabka dawlad diidka iyo qolada shabaab waa isku kaayimid asagoo waa maglay aniga hadda dawladda soomaaliya xogteeda soomaaliya waa ka warqaday dawladdii hore oo soo maray oo ugu horreeyay cabdiqaasim ilaa cabdullaahi yuusuf sheekh shariif xasan sheekh maxamuud dawladdii soo maray hadda farmaajo ugu dambeeyo xog fiican baan ka hayaa dhammaan dowladda aan taageersanayna kuma jirin dowladdii ninka la yihaahdo cabdiqaasim oo ugu horreysay madaxtooye inay gashaan loo diiday waad ogtay mucaarad ninka la yihaahdo cabdullaahi yuusuf baa ku xigay isaga wuxuu ku tegay taangi buu ku tegay bowdka baa dagaal kaga socday meesha derbiga madaxtooyada dagaal kaga socday waad maqli jirteeno dhaban dhan baa waxay odhan jireen annaga reehe balahad waa nagu soo duulay dalkii baa la qabsaday dadkii baa la baabacshay wax walba cabdullaahi yuusuf dagaalkaasa ku socday mucaaradkaasuba taariikh waa dheertay ra'yigan aan ka hadalno taariikh waqtigeen u qaadanaysaa ninka la yihaahda sheekh shariif isaguna mucaarad baa haystay xasan sheekh maxamuud mucaarad waxaa haystay maamul goboleedyada ay mucaarad ku yihiin ay ku dhegan yihiin siyaasiyiintii waddanka soomaaliya jooga oo dhan keeyay camirteen adduunka oo dhan bay joogeen meel ayse xasan sheekh maxamuud hoteelay xamar intay kariisteen bay waxay lahaayeen tuugga ha la bixiyo war waddanka ha laga bixiyo waddanka waa baaba'ay tallaabadaanu qaaday saan buu ahaa baa xasan sheekh maxamed ugu ahay hadda dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha ka yahay 8 Oktoobar ay dhalatay oo shacabka February ay dhalatay shacabka soomaaliyeed meel walba oo aan laga taageerin laba waxaa soo haray siyaasi aan dowladda soomaaliya maamul goboleed aan taageerina ma jiro waxaa soo dhaweyn markii la taaeo maxay cabdullaahi farmaajo madaxweynaha mucaarad hadda dowla qabiil oo cabdullaahi maxamed madaxweynaha hortaagan iyo dowladda qayre anugu ma og oo qabiila maamul goboleed yidhi dowladda waa ka hor imaanana ma og laakiin shir jira idinku dadka xamar jooga muqdisho degan oo soomaaliyeed qolo tiri dowladda waa ka hor imaanay oo mucaaradda ma jirto maalin kastana dhibaatada ayaga waa kuwa ku duldhacayso waxaa soo haray haddii madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo uu mucaaradu adko uu arko ama u fahmo xildhibaan fakarkiisa cabiray oo isagu jooga haddaa la kurayo isaga doortay oo keensaday ee keenay hadduu arka mucaarad anugu maaqan laakiin mucaarad ama hubaysan ama haddaa la kuraya maamul goboleed jooga ama dal kale jooga oo haddaa la kurayo duulaan ku ah waad ogeedeenoo xildhibaana halkaa ku shiday oo horsocod la baxay waawaa saxtatankiisi naadir ukaad adiga ma arta inaan dalka baabi'ino aan hafakabnad intaan ku tuurna aan ka tago
من معارض كمرك مدحوينه وشجعنا هيو نيروبي متشوقو كمان عرفنا الدنيا ده كلامك كما هلا نسياسي أو معارض الدولة معارض كأو هلا هنا عدين وعدت لكل أصيد أسكادين لكل الدولة مقدوش هذا سؤال شوي سؤال شوي ده عليك سؤال ويت عادك واقف ويدين دولة مركا حرمة سيدة أوكي مركا أروح مأوي مركا دولة ده قلنا معارض كأو مأوي أروح ما نعرف سجى أو من الحويل وما يشوف كاني بيت شلان لك لا صحيح لا هرب مركا هنا أقول صعب سؤال شوي وقتنا مجرى قدوبية وحرنا سؤالنا ودي قدوبية عرفة أرطة دلك الصومالية وعامل هنا هي وده مرت حرة ولا أقوصية عربة وذكر مركة أقوصية سعالي سلا أقوصة دوحة لابك أعيني هدال الكريه شرعية شرعي سلا أقوصة وحان أقنى هي سفارة لها حتى حلالة دقان وعملا دولة دولة كور غوير لك أبتستاريا كور غوير دولة كيميدي معمل الله كور الشرقية عمل دولة دولة ما أقول سليم معمل كور غوير دبرك الصومالية أمبحية صومالية دبر بكوية نادي عاد تسار الله أقول سنتها الدولة دولة لكن هو الدبر ما قام كنتم يتضبط سفارة دولة ميكوت على الحلالة ما قام كنتم يتضبط سفارة دولة وكوت على هل دولة أو باسبورك الصومالية أقول سليم مجرد عاوي باسبورك انت سفارة حالنا قلت لك تقاتل هذا اي قرع او كو قرع يصير في ساعة كقالن كرتا مجرد في ساعة قوه رئيسة الدولة كو كشغي يعني نيروبي كصوت دونتان اما ايتوبيا كدونتان اما جبوتي كدونتان هل دولة اقوصي جبوتي واكي جرت باسبورك صوالي ايه ودن كاولا لها عن هايو هدا لكوريا دكان يا دي موقتا وودن كيجي موقتا حسا ودن كان لقاو عاني وعكال لينا مركا ودن مالا كان عكال لي sida yurub nimanka hadda anagu adduunyada waaweyn oo lusheey ma qosna passportke marka gudoomiye waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah passportka dalka hadii la aqoonsado safaaradda waddanka ay ku taalo oo gudaha ku jirto passportkiisana aysan aqoonsanayn macnaha difference-ka arintaas ku dhaxeeya dalki waa aqoonsan passportkiisana fiisa ma siinayno waa adeeg macnaha dawladda qodobka labaad oo arrab inaan ku weydiiyo waxaan ognahay in gudoomiye inta badan ba baarlamaanka ku jirtay adigu madax baad tahay tal December shaqiyada dadkan xildhibaan iyo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka waad soo martay baarlamaanka Soomaaliya hadda ma shaqeeyo asaga oo la isku haysto meesha la yiraahdo saldhiggi Soomaaliland oo ay nooshinka keenay ba albaabada loo xiray waxa la noo kaadiyay waa kasoo laabanayna imaaraadka maanta soo laabtay sidii loo xiray uu xirayn dacaladi qalbidhagax ba ka dambeysay markii mooshinkii qalbidhagax la keenay mooshinka laak baarlamaanka ku shaqeeyay baarlamaanka ku shaqeeyay soomaa madaxweynaha waxa uu ku shaqeeyay loo kaadiyay baarlamaanka ku shaqeeyay waa ognaas baarlamaanka baarlamaanka shaqeeyay ma baarlamaanka qalbidhagax markii la keenay mooshinkiisi oo arintiisii miiska la soo saaray xogaa waa laga dooday waa laga dooday haddii maliyadka gudiga loo saaray gudigina maliyad baa lagu qaybiyay ma way ka hadleen ma warbixin ay soo saareen lama keenin ma maado ugu warbixin ay soo may way soo saareen warbixin ay soo saareen ha warbixin ay soo saareen arimo badan oo macnaa baarlamaanka shaqadiisa yahay baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu maarin walba sharciyada marka uu maray wadanka uu dhameeyo gudoomiyaha wadeerada marka awada baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka adduunka sidoo kale duwayeen su'aashaasna waa kaaba okay abdul maxamed mid dalka kale oo aan rabo inuu weydiiyo macnaa aan rabo inuu weydiiyo waa ka wadan aan deganayn oo aan lahayn meesha la yiraahdo uu samaamulku gaar ma lahayn Allah yaa ma arko resources ma laga hadli karaa wadan aan gacanta lagu hayn oo dhaqaalo macnaha dad dhulka wax ku jira kala wixii buurihii iyo ciidii waa la qaatay waxa ciidda hoose ku jira oo badda hoosteeda biya hoos ku sii jira ma laga hadli karaa dal aan gacanta lagu hayn assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shukran iska fariisay ay mo wa shimo